marka hore ilaahay baa mahadle isku keenkaanay inagoo caafimaad qabno hoolkan bila qoraxda san ee ku yaalla wasaaradda biyaha marka hore wasiirka xigeenka cusub ee wasaaradda biyaha dhiijiga wasaaradda warsaabka xigeenka agaasima waaxeedyada wasaaraddu ka kooban tahay shaqaalaha wasaaradda lataliyaasha wasiirka ee wasaaradda madaxda ka socota xisbiga kulmiye madaxda kale ee siyaasiyiinta ee halkan fadhida guddoomiyihii hore ee gobolka awdal ee xisbiga kulmiye labada xildhibaan ee golaha deegaanka iyo golaha baarlamaanka bacda saxaafadda dhammaantiin salaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu bacda salaan horta maanta aad iyo aad baan u faraxsanahay waxaan ku faraxsanahay wasaaraddan shaqaalaheeda oon aad ugu mahad celinayo oo dad hufan oo aqoon leh oo anigu marka horeba aan wasaaradaha aqaanay oo dadka labeenta soomaalilan ee aqoonta leh inta badan wasaaradaha ay joogaan dadku waxay u haystaan private sectorka inay joogaan dadka aqoonta leh ee public sectorka ay u badan yihiin hadda injineerada halkaa jooga oon anigu marka hore odhan jiray dadkan madmadow ee inooga yimaada maxaan ku dhahay waddamada afrika in injineeradeennani ka aqoon badan yihiin aan ogahay waxaan wasaaraddan maanta ku faraxsanahay oo qaranka shaqada ay u hayso aan aad ugu farxay dadka aqoonta leh ee jooga ee injineerada ah iyadoo wasaaraddu sida hore loo sheegay ay tahay wasaarad ah nolosha bini-aadamka waxaa la yidhahdaa biyaha marka laga hadlayo oxygenka uunbaa ka horeeya biyuhu waa waxa noolo oo dhani ku nool yahay bini-aadan un odhan mayne hadday dhir tahay iyo hadday xayawaan tahay iyo hadday bini-aadan tahayba iyo haddii dalagga waxa weeyaan kale ee bini-aadanku ama xooluhu waxa la yidhaahdo folderska xooluhu cuntada xoolaha iyo dadkuba waxay isticmaalaanba waxaasoo dhanba waxay ku tiirsan yihiin noloshoodu inay wax la soo saaraya in la noolaado waa biyaha weeye maadaama ay biyaha tahay wasaaradda biyuhuna ahmiyaddaasay leedahay mudane wasiir ku-xigeen wasaaraddanaad timid wasaaradda waxbay kaga duwan tahay aqoontaa dadka jooga oo inkastay wasaaradaha kaleba dad aqoon leh joogaan aan u qiraya in dad labeenihi ay joogaan iyo baahida ama serviceka ay wasaaraddani bixiso oo iyaduna ah tii nolosha ku tiirsanayd wasiir ku-xigeenka waan ogahay oo hore waan usoo wada shaqaynay markaan gobolka joogay biyahana inuu hore uga shaqayn jiray warkiisa waan hayay muddo badanna waddankan waa nin wax soo gashaday oo xilal badan ka soo qabtay idinkana waxaan idin leeyahay soo dhoweeyey oo sidii anigaba aad waxa weeyaan idinla shaqaynaya si ka fiican inaad ula shaqaysid ayaan rajaynayaa waanan qiraa inaad waxa weeyaan qirayaa inaad la shaqayn doontiin mudane wasiir ku-xigeen wasaaraddani waaxaha uu dhiijigu sheegay bay ka kooban tahay waaxda maxaanku dhahay soo saarista biyaha hoose oo la yidhaah grown waterka ceelasha dhaadheer iyo waaxda maxaanku dhahay qabashada biyaha ama biyo qabatinka waxaa la dhahay af soomaaliga oo surface waterka waa laba waaxooda waaweyn oy joogaan dad aqoon leh oo injineera oo khibrad leh oo injineeradii hore ee asadkii waddanka ah iyo dhallinyarta badan ee hadda wax soo barataiba oo qaran walba asad buu leeyahay asadkii injineerada biyaha soo bartay ama dhinacyada badan ee waxa weeyaan looga baahan yahay wasaaraddu way joogaan waanaan u mahad celinayaa waxay kale ay leedahay marka labadaa laga tago wakaaladaha waaxda wakaaladaha maamusha oo iyadna wax ballaadhana oo gobollada iyo degmooyinka waxa kale oo jira macadkaa lagu sheegayay hadda oon anigu markaan eegay ood arki doontid aad wax badani ku kordhi doonaan oo jaamacadaaba ka horumarsan iyo sida waxa weeyaan dadka hawsha biyaha qabanaya loo soo saaraya uga soo baxaan aqoontii injineeraduna halkan taallo dad da-yaro oo maanta dadka waxa weeyaan waddankan u baahan yihiin ay ka soo baxayaan oo waaxdaasina way jirtaa waaxda cilmi baadhistaba iyaduna jirta oo waax weyna waaxahaas waxa kale oo jira common waaxihii kale ee departmentska kale ee sida wasaaradaha kale commonka ahaa ee army and finance-ka hadday tahay iyo
human resource ka haday tahay ICT haday tahay adar maxaan ku dhahay department iski kale oo iyaguna meesha jira waa wasaarad si fiican runtii u dhisan dadka joogaana marka laga soo bilaabo wasiirka iyo DG ga iyo shaqaalaha wasaaradda iyo waaxuhuba ay yihiin dad isla haysto oo aqoon badan leh oo anigu laftaydu intii yareed aan joogay wax badan ka bartay qof markuu aqoon yahay waxbu feerfeeriya fiilka aad gashid de fiil walba konsabad ka qaadanaysaa oo konsab badan baan waxa weeyaan fiilkaana ka qaatay wasaaraddu waa wasaarad weyn oo partnership bay leedahay sida wasaaradaha kaleba kala shaqeeya mashruuci waaweyn oo socota sida mashruuci biyoolo loo dhanayo imka loo bedelay barwaaqo mashruuc kale oo la yiraahdo mashruuca abaartire oo iyadana mashruucda ay oo dhan walba ku la wado FAO baa mashruuc la wada UNICEF baa mashruuc la wada iyo hay'ado kale oo fara badan partnership-kaas oo waaweynna wasaaraddu way leedahay wax badan waxa weeyaan gobolada iyo degmooyinka ka qabta oo maamulka wasaaraddu ku hago kolba baahida jirta iyo iyadoo la eegayo priority-ga gobolada iyo degmooyinka la siinayo wax badan in la qabtaana mudane wasiirku xigeen way jiraan waxaan anigu aan leeyahay khibradaadi iyo waayo aragnimadaadi baad ku soo kordhin doontaa maxamed ahaan aanu markaan isla hadlay iska hadlayana dee aad iyo aad baan u faraxsan oo sunnaha dowladnimo bay tahay in qofka xil loo magacaabo xilla laga qaado dastuurina weeyaan abooda madaxweynaha qodobka 9-aad baa waxa weeyaan article 90 ayaa abooda madaxweynaha siinaya inuu madaxweynuhu magacaabo mas-uuliyiinna xilka ka qaado qofka waxa weeyaan xilka qaadista u arka si kalaana waa qof aan aqoontiisu xeel dheereyne waxa weeyaan public office-ka waxaa la yidhaahdo waa la wada leeyahay ama ministeris leefal ha noqoto ama other government agency ha noqdaane waa wax la wada leeyahay oo la istaba joogo maalinba ninba waxa weeyaan qor isku dhiibka haya xilka oo loo dhiibaya madaxweynuhu qaranaya qofna waa la nasinayaa marka taana wax uqdada oon ka qabaa ma jirto waan u mahadcelinayaa madaxweynahayga madaxweynahana aad iyo aad baan ugu mahadcelinayaa muddo badan baa la soo shaqeeyey muddadan halkani ha yaraato laakiin guddoomiye gobolka Maroodi Jeex baan ahayo madaxweynaha cilmi badan oo na waan ka bartay oo waa oday weyn oo khabiira oo tala iyo tusaale iyo hufnaan ugu hoggaaminaya intii aan gobolka joogeen uga wakiilka ahaa aad iyo aad baanan ugu mahadcelinayaa muddada la shaqeeyey oo 2 sano ahayd xagga gobolka marka laga hadlayo tan haddana waxa weeyaan muddo yar baan joogay waxaan joogay baan u malaynayaa 2 bilood iyo 18 cisho haddeen kaba yareynba waana qadaro waxa weeyaan qofka waa la nasiyaa qof kale waa laga yaabaa in la yidhaahdo qofkana ka sii fikir fiican oo isaguna wax meel gaarsiin kara waa inaan iman kartaa taasina waa taa dee anigu markaan maxamed ahaan iska hadlayana nin wax badan beeray baan ahay dowladda Soomaaliland intay jirtayba waan u shaqaynay dad badanna nin beeray baan oo macalin baan ahay laakiin dowladduna dadka fursad u helay inay wax barta baan anigu ahaa waxaa jiray dadkeenu markay dowladnimadeedu soo koraysay dowladdii marka laga soo bilaabay inay cigaale inay riyaale dadka aqoonyahankii tababaro dhaadheer ama waxay heli jireen scholarshipyo heli jireen dowladda Soomaaliland anigu waxaan ka mid ahaa dadkii ay wax bartay si aan uga maarano dadka dibadda inooga imanaya tareenaan bixin jiray oo markii 3 sano ayaa waxa weeyaan fursad u helay inaan hay'ad Ingiriisina tababarto marka anaguna waxaan tababari jirnay buuxinay dadkii aqoonyahanka ay dibadda laga keenay maadaama dowladnimadeedu koraysay inaan anagu gaabkii buuxino marka 6 qof oo tareenada bixin jiray baan ka mid ahaa tareenkayguna xagga security-gu badnaa markii hore immigration iska iyo ciidanka badda waxaan ku faraxsanahay in aan leeyahay maanta dad anigu aan wax baray oo saraakiila oo qaar kornay leeyihiin oo waxa weeyaan aanu soo saarnay anaguna markii dawladdu ay nagelisay dadaal badan oo anaga investment baa la nagashay anaguna waddanka ayagaan wax gelinay marka waxaan inta badan sameyn jiray waxa la yiraahdo border management ayaan training ka bixin jirnay ama humanitarian border management waxa la yiraahdo ama security management waxa la yiraahdo habka nabadaynta ama waxyaabaha la yiraahdo amniga loo maamulo waxa kale oo taay dheereed inaan bahda jaamacadaha ka mid ahaa oo dad badan oo maanta gaaraya 15,000 qof
سومالان صوص عري جامعة سومالان كالدوان أو مين كي غوي هاي جامعة عمود سيفل سيرفيس انستيتوت هي جامعة راها كربا أو إيه أنا هالكا باه بدن أن كولي هاي وندد بدن صوص عري وحتى إير دير شغل قرن أو أفرتي سنبان أو هالي فرصة ليسي إيران تأفرتي تعفدوت بان وصوص عرنو عري معلن كالا يضو أي نوسا محدي أرنتاسي مدحتو يدو أو أن هالكا كحصي دونو أجاسمي شقق قرانة مؤدين يا أجاسمي هم عاملك يا العقتي ملحتوية محمد إسماعيل لبعضهم علينا صوت دورتين شقق قران دقيقة كم تبانها أفر كونه أرضي بان هل كان صوت صارنا وحلا دا civic education كوا حلا دا أرضي ذي نوع تقانينه ما نقانه وحلا دا هذا وضعني نمر مركب برنامج كان مدحونا ونقوم هذا علينا برنامج كولي ستيبو هاي لبعضهم تي سومالنا صوت حري أو صوت صار وزارة كاستا هي ملك استون تجنا أما كوي جامعه هالنقطة أما شقق قرن هالنقطة أما سكيرتي كوفيسر هذا هالنقطة مال والبا ما أنتنن مال والبا تد كلبان وهو حوي أن وطن كاي وحق الشرعي أنا وطن كوي حق اللي يبان وحنا بلن قاضي يا إن أنت النور هينا وطن كاي سومالي أنا نشقين تونا أما سيفل سوسيتي أورجانيزيشنز كهالنقطة أما جامعه هالنقطة أما هذا الجوفرمان لا فلسك كله هالنقطان ديارهم وهم كش قين دونه دي لهي رادو إن تنول هاي مدون بان ما تعرفن كدر دارا يا إذا جو واحدين دلنا ير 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 أو دقي راس سومالنا وحبرت من نمد هو مهم قرن نمد سومالنا للدفاع عنا أهمية دي إذا يدون عليها قرنكو أسد بولي أسد كقرنكو ليه هنا وضدك هذا ركزين وضن هرم مرسن تدكيسة هرم مرسن وحبرت ما أنت سومالان تذكرين الجامعة هذه اللي ويبدئين تطبل بيانه صار صاران تذكروا الهرم مريء لكن تذكرون أنا وطن كهرم مريء وحن كلون لا هي وحل ينوجب هي إذا بدأ ينقرن كينا سكرب تاجو حكومة دينا سكرب تاجو إن الجامعة إسقابصنا إن كبحنا محن كرة تشويش كسياسة ده هاسة إمل هاسة ما أنت وحل ينوجب هي قرن كينا قرحة بدنا إن أنا وكم ده هي قوة وحبري إنه كم تينو نغير ياري كوي وحكو برطاي إن أن اسكوه ده غرب تاغلو كا إلالينا محان كوراية وسخين تا كا إلالينا محان كوراية إن وحلينا وصور دح تورو تانا تاسان ولله وحن مر لبادية مرصد حادان وحادا الكي سوق قابنا إيا أنو مهد علينا إيا شقاليه وزارة دا هرمارين تبيها أغا سيمو حيدية دي iyo shaqala weynahi kale iyo madaxdi kale la taliyashii iyo wax garadkii wasaaradda dhamaantiin wasiir iyo DG iyo dhamaantiin wax weeyaan waxan leeyahay aad iyo aad baan u mahadsantihiin sidii aad ii soo dhaweeyseen iyo muddo dheer aan wada shaqeyneen aqoontii aan iniga bartay iyo hufnaantii iyo wanaagii aan ku wada shaqeyneynaa igu soo dhaweeyseena waad iniga mahadcelinaya waxan kaga baxaya mahadcelinta kale waxa siinaya madaxweynaha qaranka جمهورية سومالان وأنا مركي هربا كشقين ترى هاي ذا الدولة ده هذانا يسوق شيء سياسة هذه أتبان سجن وقوم هاد علينا يا شقين كيان سوق قبطينا قرن كاي قانو قبطاي إذن كرو واحد أنا قول لا هاي قرن كين هادات سدة عدو حقوق بتين حق ربنا وحبت كهليس هبل باق وأركا يه هبل وحقوق باق يه هبل باق وما عابي هبل وحقوق باق marka laga hadlayo minister aan level ha ku shaqeynina wax kasto oo shaqood qabaneysin dar ilaahay u qabto dar ilaahay marka uu qabtay laba arimood baad helisa ilaahayna ajar buu ku siinaya ummada xuquuq qabtana ajar baad ka helisa ha eeginuun waxa weeyaan wax yar ka soo galaya inaad tahay maxaan ku dhaaf wax la yiraahdo aniguna profit baan ka helaya ana waa inaad profit ga hesho oo meesha wax la is weydaarsada ma ahayn وين فولنتري لو شقيا ود كان لو شقيا دمانتين اديات بعد ما حسنتيين ددكا waxa weeyaan een sixun waxu sheegana waxaan oran lahaa gacmaheena oo qaranka waa lagu soo duulay inagoo gacmaha ishaysana oo waxa weeyaan midnimada ilaalina uma wax walba kaga bixi karna aadiyad baad u mahadsantii salaam aleekum warahmatullahi wabarakatuh markasta meel kasta iyo waqti kasta badaas 24 tv kaas oo warar ku dambeeyay ee Soomaalida iyo caalamkaba isdhexliga ay dhacayaan badaas 24 tv soo kale waxaad naga socon kartaan barnaamijka bulshada
سيدا فيسبوك يوتيوب يسوق على تويتر سيدا نقطه قف كوغو ريا ادا ودا مقالده ان سو غلنو فضلا سبسكرايب سار جنبل الريت برتي يوتيوب سيدو كله لايك يو فولو كل فو برتي دان كلن هاي بيج كان بدا 24 تي في وويلكا وحا اتبيسو